حكي اسمان شابعة قبل غضاء وزيرك وزارة هربان الكبيرة هاي هم العالم الحولات من السمال لو دي مشكوة لو قرية لو يلا ما تنم ولا ريان شعور قول قعد حكوية مضيئة شعور قول قعد حكوية هرا هاي لو انتا تضل الله بين ايو كرة الله ايو كرة الله ايو كرة الله runtii aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay golahayga sharafta leh xildhibaanada gudoomiyaha golaha la taliyaasha iyo xogayaasha intaba oo uga mahadnaqayaa ansixinta ay maanta ansixiyeen iyo ogolaadeen inaan wasaaradda ballaaran aan wax ka qabto aad iyo aad dareenkaygu wuxuu rajaynayaa in ay magaranaysaa ay waajibkoodii guteen oo aanay ku mahadsan yihiin wasiir qorshihiina wax soo saarka dalka ee wasaaraddaasi kaga qorshaysa maxay tahay adiga runtii waxa ii qorshaysan waxa weeye halka ay markii hore qoladii hore dhigeen inaan kor uga sii qaado oonana marnaba hoose soo noqon hadday noqoto xag wax soo saar hadday noqoto xag wacyigelin hadday noqoto xag u sheegid muxuu ahaayey dadkeenna inuu qofku wax beerto oo halka uu degan yahay uu wax kala soo baxo oo aanu ku gaajoon oo aanu cid ku baryin ayaa waxa ay himiladeedu tahay inaan u sheego dadkeenna reer Soomaaliland in ay ka kacaan fadhiga oo aanay eeganin waxyaabaha yaryaray hay-aduhu siinayaan qof waliba isagu dalkiisa iyo ciiddiisa maadaama aynu ciiddiina haysanno biyihiina haysanno dhulkiina haysano opportunitiga inuu ka faaideeyo qof waliba bal horta isagu qoyskiisa wuxuu u cuno inuu soo saaro dabeedna aynu marka dambena isku filaasho insha allahu aynu gaadhno haddii ilaahay maxaahday inoo qadaro wax walbana aynu qabanana ilaahay unbaa maaragtay ku shaqale anagu waynu dhaqdhaqaaqayna un laakiin inta awoodeeda in aanu dalka horumar gaadhsiino xagga isku filaashaha cuntada ayaan aad iyo aad u rajaynayaa ¶¶